xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta kala dirtay ciidamadii amniga doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saacadda kooban ka harsin yihiin suuglaha waxaana halkaas yaal ka jeediyay gudoomiye ku xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo hoggaanka howlgalinta ciidamada booliska Soomaaliland waxayna tilmaameen mas'uuliyadda culus ee qaadi doonaan ciidamada sugaya amniga doorashada gudoomiye ku xigeenkii komishanka ee qaranka iyo hoggaankii howlaha ciidanka bilayska waxay noo faahfaahin doona qaabka aynu kala guureyno hoggaanka howlaha iyo gudoomiye ku xigeenka komishanka saaka waxay isugu nimid halkan inaynu u kala baxno u kala amba baxno qaybtii koowaad ee goobaha salaadiiqda magaaladan Hargeysa waxaynu la halkan u wada joognay inaan saaka ku dardaarano ciidanka u baxaya goobaha xeerka doorashooyinku nidaam buu tilmaamayaa goobaha lagaga hawlgelayo oo ay ku hawlgelayaan guddiga komishanka qaranka ee maamulka goobta haya iyo guddiga kale ama xubnaha kale ciidanka booliiska ee nabadgelyada ilaalinaya booliisku ilaalinta nabadgelyada goobuhu leeyahay marka saddex xubnood oo kasta oo ciidanka booliiska la geeyo goob amnigu iyagu saaran yahay wixii maamulana waxay uga tilmaan qaadanayaan maamulka komishanka ee goobta jooga goob waliba gudoomiye ay leedahay wixii nabadgelyo darro kula kacaya inay hor joogsadaan baa booliiska shaqadiisu tahay ilaa goobtaasu dhammaatana ciidankaasu waa joogayaa saddexda nin ee goobta lagu qaybiyey marka goobta doorashadu dhammaato waqtiga ugu dambeeya sanduuqay soo qaadayaan oo ka harimayaan ilaa komishanka lagu soo xireeyo maadaama mas-uuliyaddan doorashooyinku ay tahay mas-uuliyad qaran ama hawl qaran ay tahay waa hawl aynu ka wada shaqaynayno komishan iyo ciidanba sababta markaas halkaan idinku yimid waxa weeye inaan isla eegno qaabkaynu uga wada shaqayn lahayn inta aad doorashooyinka ka shaqaynaysaan waxa idin la tacaamulaysaan waa shacab weeyaan haddana maalinta doorashada waxaa loo baahan yahay bilaysku inuu sida ayaamaha kale uu shacabku ula dhaqmo si ka duwan uu dadka codbixiyaasha maalintaa uu ula dhaqmo waxaynu u baahannahay maalintaa inaynu dulqaadkeeda yeelanno dadnimadeeda yeelanno wax walba oo maalintaa hawshaynu inoogu suurtagelayso inaynu samayno waxaa safka usoo gelaya dad badan oo boqolaala oo nin walba dabeecad kala duwan la imanayo qaar baa ku aflagaadin doona qaar baa ku caayi doona qaar baa waxaanad siisan karin kusiin kugu odhan doona waxaynu rabnaa dadkaas oo dhan inaynu dulqaadkeeda yeelano maalintaa waayo haddii aad ka falcelisid ama qof ku caayay adiguna aad sharciga marisid taasi waxay keeni doontaa markaa in hawshii naga xumaato waxaynu rabnaa inaynu isku dhex wadno sharcigii iyo maxaan ku dhaahdaa iyo shacabnimadii labadaa inaan isku dhex wadnaynu rabnaa waxaynu rabnaa in dadka sida ugu wanaagsan aynu u kala hori karno maalinta inaan u kala horno waxaad nasiib u yeelatay inaad ka hawlgashaan caasimadii qaranka taas macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada idin saaran caasimada populationka ugu badan ama shacabka ugu badan baa ku nool tirada ugu badan ee codbixiyaashii waa caasimada goobaha tegaysaan dadka ugu badan baa safka usoo gelaya waxaynu u baahannahay inaynu usii diyaarsanaano sidii dadka aynu ugu adeegi lahayn mas-uuliyadda goobta aad ka shaqaynaysid amniye kaa saaran sidaad uga soo baxdid baa waxay qayb ka tahay qaranka guud nabadgelyadiisa sidaad uga qayb qaadatay 2709 goobood ayaa qaranka oo dhan laga hawlgelayaa maalintaa goob walba waxaa ka hawlgelaya saddex askari saddexdaa askari siday goobtooda waajibaadkeeda uga soo baxaan ama amniga goobta u ilaaliyaan ayay 2709 goobood guushooduna ay ku xidhantahay marka insha allah waxaan rajaynayaa qof walba goobtiisa inuu sida wanaagsan uga soo baxo xamse dalha wararka telefishinka madaxa banaan star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash
هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لأ.